Assalamu alaykum. Waxay dishay in ka badan 600 oo nin, waxana lagu dhaxdildilay markii la qabtay bartamaha caasimadda Roma. Raggaas ay laysayna waxa ka dalban jiray haweenkooda ay qabaan inay layso oo u disho. Waxay ka shaqeyn jirtay xarun koofeer ama saloon ah. Waxay sameyn jirtay waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan. Waxay sameysay make-up wajiga la marsado oo ka kooban curiyaha arsenic. Waxana ay ka gadi jirtay haweenka doonaya inay carmal noqdaan oo ay ragga qaba ka takhallusaan. Si degdeg ahna waxay lafteedu u noqotay gabadh carmala oo hantiile ah, deegaankeedana caan ka ah oo laga yaqaano. Hantideedaasna inta ugu badani waxay ka soo geli jirtay nimankaas ay suntaas u samayso dumarkoodu markay dhintaan. Dhaxalka oo qayb weyn looga goyn jiray, waxaa lagu sifeeyay inay tahay gabadha dilaayada ee 600 ee nin ka takhallustay, iyada oo aanay cidina ogeyn baasaheedaas iyo waxa ay waddo. Dembiguna dhankeeda uun ma uu ahayn ee way la wadaagayeen nimanka la laynayo iyo dumarka laynaya ee ay qabaanba. Sidee yacni ha iga hor dhicin? Waxay ku dhalatay Juliana Toofana markii uu soo gelayay ama horraantii qarnigii 17-aad magaalada Palermo ee dalka Talyaaniga qarnigaas 17-aad. Waxa uu ahaa waayihii ay Yurub dib uhunqashada gelaysay ee ay soo kabanaysay. Xilligaas guurku aad ayuu u fududaa oo gabadha ku cajabisa. Hal weydiin oo ah ma ku guursadaa ayuunbad weydiinaysay, iyaduna haamayaba ma aanay gelinayn. Marag yaran ayaa jirtay talow, Allahu aclam. Halkaas ayay dhibaatadu ka unkamaysay. Furriinku waa mamnuuc oo la isma furi karo haddii uu lamaanihii midkood xumaado. Waa u isjiidad uun, nimanka qaarna ilaandad diin iyo dhaqan kala hagayaan ma ahayne. Dumarka wayba garaaci jireen oo suunka ayay u nici jireen. Almuhim, marka sidaas la isu mehersado ee la todoba baxo ee labada qoloba ay xaraaradu ka dhacdo, waxaa bilaabmi jiray dagaal iyo iscolaadin labadaas qof ka dhexeeya. Halkaas ayuu gabadhanna jaaniskeedu ka soo ifbaxay. Waxay ku noolayd gabadhan Juliana Toofana magaalada Roma ee caasimadda Talyaaniga, waxaana ay haysatay koofeer ama saloon ay dumarku isku qurxiyaan. Iyaduna waxay ahayd carmal, halkaas ayayna dumarka ku xaal wareysan jirtay marka ay qurxinayso, iyaguna dhibaatada ay la nool yihiin. Sida ay nimanka isu colaadiyaan ee ay isu nacaan, iyo inaanay niyad u hayn inaanay furriin iyo sifo qaanuun ah oo ay kaga baxsan karayaanna jirin, iyo murugada ay gudaha ka dareemayaan ee degdegii guurku cararku uu horseeday ayay uga warrami jireen oo way u fardabixi jireen. Waxaa intaas u sii dheereed in dumarku aanay wax kaalin aan nolosha ku lahayn waagaas deegaankaas Yurub, marka laga reebo in loo galmoodo oo laga ilmo dhalo. Inta ay yartahayna ay ahayd badeeco oo aabaheed hadba ninka ay dani ka gasho uu ku furto. Marka ay reeraysatana ay ahayd badeeco ninkeeda gacantiisa ku jirta oo uu hadba sida ay dantiisu tahay u adeegsado. Qiimi iyo miisaan haba yaraato ee aan lahayn. Markaasay go'aansatay inay caawiso dumarkaas, laakiin caawimo sidee ah? Nimanka in lasoo canaanto, in lasoo dacweeyo, in loo nasteexeeyo oo lala taliyo, in la maago oo lagu qayliyo, in la caayo oo la aflagaadeeyo, sidaa ayay u caawinaysay. Waxay ku kaalmaynaysay haweenkaas inay nimankooda gebigoodaba ka takhallusaan oo sidaas ay ubadkooda agoomo kaga dhigaan, iyaguna ay nasasho ku dareemaan. Waxay u howlgashay sida ay qorshahaas u fulin lahayd. Uma ay bahan Juliana awood iyo ciidan iyo dhaqaale si ay u layso raggaas dumarka yasaya ee dhibay, amaba ay dumarkoodu iskood u sanifeen ee ay doonayaan inay ka takhallusaan ee waxay adeegsatay kaarto. Waa markaad yaqiinsanayso mahmahda ah sir dumar lagama salgaado. Waxay samaysay kaarto ah inay hal abuurtay sun ka samaysan curiyaha arsenic. Suntaasna waxay ku dari jirtay make-up ay gabdhuhu wajiyada marsadaan, waxaana magaceeda qurxoon suntaas la odhan jiray Aquatofana. Gabadhaas waxay dumarkaas siin jirtay suntaas Aquatofana ee ka samaysan curiyaha arsenic ee sunta ah. Sidaas ayay dumarkaasina raggooda kaga takhallusi jireen. Waxaa jira aragtiyaha qaar soo aroorinaya maadaama uu make-upkaasi uu ahaa bilaa ur, midab iyo dhadhan sida biyaha oo kale ah. Waxay ugu mili jireen dumarkaasi nimankooda khamrada ay cabayaan ama biyaha ay cabayaan ama cabitaanada kale. War adigu nimankaasi waa raggu make-up laayay uun. Gabadhaasi si aan xataa in uun looga shakiyin in guriga ay suni taallo, waxay suntaas ku shubi jirtay quraaradihii yaryara ee ay u diyaarisay inay make-upka ku shubto. Cidina kama shakiyayso, suntaasina way xooganayd oo 4 dhibcood oo keliya ayaa qofka ka takhallusayay. Si kasta oo ay dhakhaatiirtu u baadhaanna, heerkii caafimaad ee waagaasi ma uu gaadhsiisnayn inuu si dhaba u wada ogaado waxa dilay nimankaas. Mar haddii aan wax ninkaas dilay la garanayn, wax laga shakiyaana aanay jirin, wax laysu hawlaa ma jiraan. Ee waa in meydka uun layska joogaa oo gurigiisa la geeyaa. Gabadhaas Juliana ahi ganacsigeedaas wareerka ahi waxa uu gaadhay magaalooyin badan oo Talyaaniga ah oo ay ka mid yihiin tii ay ka soo jeeday ee Palermo, taa ay ku noolayd ee Roma, iyo xataa Napoli. Sidaas ayay muddo ka badan 10 sannadood Juliana Toofana suntaas u qaybinaysay, iyada oo aaminsan in haweenkaas aan noloshooda ku faraxsanayn ay saacidayso.
waxana ay suntaasi galaafatay in ka badan 600 oo nin oo u dhintay suntaas ku waa toofaana daraadeed. Wax kasta oo bilow liba dhamaadayay leeyihiin. Waxa la soo gaadhay xilligii 600 ee nin ay dishay iyada 600 iyo kow lagaga dhigi lahaa, laakiin sidaa ayay ku fashilantay. Gabadh kamid dumarkaas ayaa caawinaysay aynu afkeeda ku hadalno ayaa ka gadatay suntaas, waxana ay ninkeeda ugu dartay maraq uu cabayay. Shuu markaas way u cadhaysnayd oo ciilka ayaa madax maray. Se markii ay ninka hor dhigtay maraqii ee uu isidhi food, ayay gabadhaasi iscanaanatay oo ay dib wax ka gocatay. Markaasay ka daadisay ninkii uu afkii ku wada maraqii. Dabcan ma bahridin inaan sawiro ama aan muujiyo sida ay uga daadisay, oo dhowr filin oo hindiya waad ku aragteen qof qof suna cabbi lahaa sidaas uga saydhiyey ama ka soo gaaray. Kadib ninkii ayaa shakiyay oo ku qasbay gabadhii inay qirato. Waxaa ku soo biiray cabaar haddii ay isjiidjiiteen, way sheegtay inay sumaynaysay. Kadib askarta ayuu dhiibay gabadhiisii oo wareysatay. Markaasay sheegtay inay kasoo gadatay suntaas gabadhaas Tofana. Intii ay askartu kusoo socotay ayuu gabadhaas Juliana warkii soo gaadhay, waxana ay u firdhatay. Dhanka kaniisad ay maciinsi biday oo magan gashay. Dowladdii way ka yaraxshootay kaniisaddii inay gacan u qaado, waxaana dadkii la dhexgeliyay ku tirikuteen ah in gabadhaasi suntii ay samaysay ee raggalaysay ay meelihii biyaha laga dhaansan jiray ee magaalada Roma ay ku dartay. Kadibna waxaba kaniisaddii ku gadooday dadkii oo gebigeediiba dumin gaadhay. Markii la qabtay gabadhaasna waxaa lagu xidhay jeel sir ah oo aan la garanayn, halkaasoo si kasta oo xunba loogu jirdilay, cadaabis xunna lagu markiyey. Sidaas ayay ku qiratay dembiyadeedii oo dhanba, waxna ay qiratay inay samaysay in ka badan 600 oo nin oo ay dumarkooda suntaas siisay qirashadaas dabadeed. Markii arrinkeedaas lagala baxay nuxurkiisii, waxay kaniisaddu go'aansatay in gabadhaasi la dilo oo dildilaad lagu dilo. Sidaas ayayna ku socotay gabadhaasi oo ay ku dhimatay. Waxna lala dildilay 3 dumar oo kaaliyayaal u ahaa oo hawshan la waday. Waxaa sidoo kale la laayay dumarkii carmalka ahaa ee markaas noolaa ee la garanayay ee qirtay inay suntaas ka gaday oo ay raggoodii laayeen. Dumarkaasna ma ay sheegteen ee cadaabis ayaa lagaga soo saaray. Intii markaas dumarkaas ka midka ahayd ee aan dilgelayna waa la xidhxidhay, waxaana loo bixiyey carmalkii guumaysaha ahaa. Markii dambi baadhistaas lagu sameynayay, waxaa la ogaaday inay dhashay gabadh iyaduna carmale oo ninkeedii uu xaalad aan la garanayn ku dhintay. Sidoo kale Juliana lafteedu waxa ay ahayd carmal aan la garanayn ninkeedii sida uu ku dhintay ee uu godgalay. Waxaana loo maleeyay inuu ahaa dhibanihii koowaad ee uu godgalay suntaas daraadeed ee tijaabadii lagaga soo saaray. Waxaa la dildilay Juliana Tofana kadib 50 sano oo ay 600 oo nin dishay, iyada oon xataa marnaba laga shakiyin ilaan sir dumar lagama sal gaadho ee suntaas gabadhaasi. Sidaas kuma ay dhammaan, eeshu waa laga sii bartay. Muddo 100 sano kadib ahna waxaa jiray shakhsiyaad loo adeegsaday suntaas oo lagu dilay, oo qaarkood ay caan ahaayeenba sunteediina. Sidaas ayuu adduun weynuhu ku bartay. Wassalaamu calaykum.